taas Soomaalina anaga siyaasadda waa ka fashilana 30 sano dib u dhacsana oo dadkeen waxay meel ku kala daadsan yihiin oo jiirad soo socda qatar ku jiraan horta inaad dawladnimada wax meel hunguri laga raadiyo ma aha meel lacag laga raadiyana ma aha meel lacag laga sameeyana ma aha oo in kasta ku siyaasi noqdo dabaq u taagay maxay hayto intaanu dabaq u maraya dadka xoolahoodii waa ha isku cun hadaar dawlad inaad gasho adoo ladan gal adoo shaqaysatay adoo lacag leh adoo maxay hayto ilmahaada noloshooda ku saaran tahay meel ku saaran tahay hatta Abubakar markii la khilaafada loo dooranay waxaan baytmarkaas inaan mushaar adii ilmahaada ku siiyo si aad u shaqeyno dawlad u xajis markuu kursi ka dagtay lacagtii uu biishay oo u celiyay dawladda bangiga ku celiyay ayadana waa amaano waa ummadda xoolaheedii waa ummadda maxay tahay mas'uuliyadeedii rasuulku markuu soo galay Madiina waa inaan garanaa shilin dhaqaalaha gurigiisa ka soo cararo soo barakacay ma dadka wadaa'ic lacagii u hayo cariyo kala soo dardaarmo kala siiro dadku waxay u hays shilin weyn markuu geeriyoonayna dambur bireedkiisa dagaalka asagoo nin yahuudi ku maqan raashin kula maqan iyo geeriyooda taasna waa in dadka ay bartaan ogaa dawladdu ma meel lacag laga raadiyo iyo meel lacag laga sameeyo ummadaha adduunkan maanta way isticmaalaan madaxweynaha asagoo la xisaab maxay ahayd kursi wuxuu soo koraya asagoo shilin dawladda leedahay maxay haysan oo mushaar dawladdu u qorto u haysto kursigana wuxuu ka deganaya asagoo shilin hadduu lagu arko maxkamadda dib loo saaraa dadka dilayo qaa'in wadan laakiin marka kursiga ka soo gasho oo hebel ku wasiir noqdo haddana wasiir ku xigeen noqdo ama wasiir ku xigeen tuu noqdo haddana wasiir noqdo haddana xilwaan noqdo haddana madaxweyne noqdo qofka kursi ka deganaya asagoo 5 dabaq maxay tahay ama Nairobi ka dhist ama Xamar ka dhist waa marka ka bacdi uu maxay tahay waa geesi leeyahay waa halii dabaq u taagan waa tuug ma haliyay waa tuug umada xoolaheed cunay waa oo bangiyada Switzerland iyo Yurub lacag dhigtay dawladnimadu ma aha in maxay ahaato aad caan noqoto dawladnimadu ma aha in aad dhaqaale ka sameeyso kursiga aad lagu dhiibay dawladnimadu ma aha umada xoolaheed aad cunto haliyay waa lagu yiraahdo dawladnimadu ma aha cidaada kaliya inaad maxay ahaato aad toobo u furto dawladnimadu waa amaano kullukum mas'uul an ra'yati dawladnimadu waa cadaalad sinaan qof cirka ka soo dhacay ma jiro qof dhulka ka soo dhashay ma jiro dhulka dadka dhan ka wada dhaxeeya deegaan walba dadkiisi xaq ay u leeyihiin badda ugu weyn Afrika anaga askar Soomaaliya askar dhul beereedka ugu badan Soomaaliya anaga askar wabiyaal waaweyn oo naga badan Soomaaliya ku yaala intaas oo hantida dhan shacabku waa baahaya Al Jazeera waxa lagu soo qoray maalin page-keeda law ana waxay soo qaateen goorba meelaha dhadhaab iyo qaxootiyaasha iyo ceelasha biyaha meelaha dadku duruufaysan inta soo waraariyay ay dadkan xagee jiraan dad Soomaalida sakooyinkooda xagee hadii si cadaalad loo qaybin lahaa law ana Soomaali zakatu yajmacuna u qaybin lahaayeen dadka masaakiinta lama yashuf midal hada waxaana kale lama arki lahayn idan baladul majaaci noo yaqaanina wadankii gaajada xagee gaajada taala shacabku waa la gaajaysiiyay laakiin dalku gaajo ma ah saddex sanadkii roobkii sanadkii saddex xiliyooda ah waxa saddex bilood waxa dhameyn uu maqan yahay wabiyaal waaweyn qabnaa xeeb weyn qabnaa badeena kaliya hadii la maalo oo maray ka soo baxay maxayta loo wadamada loo iibgeey hadii fanka beeraha la barto cilmi waxyaabo u wanaagsan muslimiinta oo daris uga tagay waa fanu ziraaca qof maxagob gurigaada gurigaada hadda qaybna ka degto qaybna beer ka dhigato oo masaga iyo digir iyo qabsawo aku beerato ida u baahanta Ilaahay ma jirto bariis ku beerato in dawladdu ma aha meel lacag laga raadiyo waa mas'uuliyad waa amaano waa hogaamin bulsho waa maxay ahaato jamaaca dad isu tagay oo dawlad sameystay marka qofku inuu guri ka raadin dawladda xaraam Ilaahay aqrab ku weydiinaa subhanahu wa ta'ala marka waxa kale inta rasuulka sallallahu alayhi wasallam wasagana kamid nidaamkiisii uu ku dhaqmi jiray istifaada shura nidaam shura saxaabadu la tashanay go'aan kilis kama qaadanin rasuulka sallallahu alayhi wasallam iyo afarta saxaab Abu Bakar iyo Umar iyo Uthman Mareykan system ku shaqeeyay Pentagon shan geesood shantaas ha tashanayso ama shanta maxay ahayd veto nidaamka iska waa nidaamka islaamka laga qaato marka afarta saxaabi asaga tashanay ka bacda go'aanka la gaaraya qaraarka u dambeeyay idan dawladdu waxay ku dhisnayd shura dictatorship ma ahayn dawladda iska ana bas ana shaqeynaa bas go'aankayga bas shaqeynaa ma ahayn waa dawlad ku dhisan shura wada tashi iyo dawlad ku dhisan qofka munaasibka meesha ku yahay iyo shaqada uu munaasib ku yahay in loo dhiibo wadana waa dawlad ku dhisan fasaadka corruption in la dagaalamo oo baxay maalka dawladda iyo raaciyada dadku waxay leeyihiin la ilaaliyo oo meesha ku baxaysa meesha laga qaaday min ash-shacab ila ash-shacab shacabka lacagta laga qaaday shacabkana dib loogu celinaya shacabka ayaa dib loogu celinaya 13 sano markan rasuulku ma ka u dagaayay quraan badan oo siyaasadda ka hadlaaya Ilaahay subhanahu wa ta'ala soo dajiyay wuxuu ka gabar Balqiis dawlad Yemen ka talin jirtay sidii wax u talinaysay Ilaahay uu sheegay subhanahu wa ta'ala oo maxay tahay siyaasadda laga mana kala dambeynta shuurada ciidanka wax uu ku saabsan yahay
yaa ayuha almal ule sulaymaan iyo daawuud allah subxana wataala uu sheegay nabinimo iyo dowladnimo alla isugu daray dulqarnayn oo asagana maxay ahayd wareegaya asna dowladnimo rasuulku sal ilahay ku sheegay daaluud iyo jaaluud lakin dowlad dhacayso iyo dowlad kaloo istaagayso qur-aanka uu ku sheegay in istafaahu basta qofka la dooranayo ikhtiyaar shakhs almunaasib fi lmakaan almunaasib qofka munaasibka ah oo meesha munaasibka iyo meeshuu munaasibka ku yahay midda reer galbeedka maad ka qaateen qof walba meeluusa munaasib ku yahay looma dhiibo qof walba meesha loo dhiibaayo waa qof munaasib ku ah oo wasiirka waxbarashada qof macallin soo ahaan jira wasiirka caafimaadka qof dhakhtar soo ahaan jira wasiirka warbaahinta qof wariye soo ahaan jira wasiirka beeraha qofanka beeraha yaqaan wasiirka maxay ahayd deegaanka qof juqraafiga yaqaan meel kasta qofka loo dhiibaayo mee qofka munaasibka ah loo dhiibay marka rasuulka sallallahu alayhi wasallam 13 sano asaga ilaahay diyaarinay quraanka xoogiisana ma ku soo degay 86 suuradood ku dhawaad oo culum siyaasi iyo quraanka siyaasadda dhan Madiina ma ku soo degay marka Madiina waa ma adabaqa marka asaga sameeyay asaga dawladda asaas qaybi oo xukun u tali ama maxay u kala daadi ka baad u tali ana kursigu ma aha marka shay laga raadiyo lacag ma shay laga raadiyo wajh mas'uuliyad amaana oo nabi sallallahu alayhi wasallam saxaabi maxaa lagu diiday innaka imra'un daciif wa innaha amaana asagoo madiina maka kusoo islaamay qof daciif hataa waa inaha amaan hataa xadiiska waxaa jira laba qofood hataa kala xukmina lagu dhaha abudarin waa loo diiday marka ha gelin kursiga siyaasadda adoon akhrin sida dadka loo maamulo adoo konton buug oo siyaasad ku saabsan adoon akhrin mas-uuliyad dowladnimo ha qaadin adoon 50 books ama markay u yaraato 100 buug oo siyaasad ku saabsan adoo akhrin dowladihii adduunka soo maray kuwii muslimka ahaa kuwa muslimka ahaan sida dad loo maamulo maxaa loogu baahan yahay shuruuduhu maxay yihiin كفاءة سياسية ما تها قف مؤهل أو هجامين كره هجامين كره موته مركا أضام برنا إن هذا محيط هذا مسؤولية قاعدة هذا أنا إيش نقول سياسة أنا نقول سيد جيل اللي سكود الرأي عمله قلنا أنا قبيل حبينتي يعني إيه قبيل كعدة سو أنت شيء ليه هني مجرد رسول صلى الله عليه وسلم قبيل كسب ماشي الدجنايين موسم كفرق عشان سيد الدجنايين وضافي وحير ودك سنان حير كود الموسم فرق عشان إسلامك بس يقاتل maamulkii systemkoodi saan wax u dhimasaa sikadan bixiya dadkaas hala siiyo bas shanta salaad saas u tukada saan u tukana iga aragteen u tukado dha sallu kama ra'aytumuni qofka idin kugu quraan badan ha idin tujiyo intaas musul isku qabaa'ilada u iman 70 qabiil waa 70 wafdi waa cibaara 70 dawlad camal oo kale inta waa muusan taabanin waxba ka muusan bedelin sida ani ugu aragteen u tukana u tukado dha sikadana bishaas qofkaas ka qaada masaakiinka hala siiyo qof baahan yaan la arkin in fanka beeraha la barto oo maxay ziraacada waa maanta Spain waa wadamada ugu soo saarka bansirta zaytuunka guriyaha dhan muslimiinta guriyaha ugu beeran jirteen leenta Portugalka oo jaalaha yarka hada anaga inta qaaliga ka xaga guriyaha ku beeranta guri kasta ku beeranta meesha ugu inta ka imada Spain ka imada zaytuunka ugu tirada badan ka imada Spain yaani qof kasta oo muslima wuxuu andaras ka soo baxay asoo guri leh gurigiisana ee beerta isku dhex yaalaan oo beerta uga baxayso leenta uga baxayso oo digirta uga baxayso oo qamadi uga baxayo oo galeeyda uga baxayso oo Portugalka uga baxayo oo zaytuunka ka baxayso marka hadaa gurigaada marka dagayso oo guriga dhisanayso aad qayb beer u samayso beer ka dhigto wixii kaaga soo baxa adiga ilmahaada kugu filan way kugu filan hadii wabiyada channel loo sameeyo oo la jeexo oo beerleyda loo maxay loogu riixo hal qof oo baahan ma arkeen carabina nugumaysan cayseen gaajada ay sheegay baladul majaaca nugumaysan cayseen sakooyinkeena loo diri jiray 100 sano ka hor Soomaalida sakada dhulka carabta ayaga qiray marka dawladnimada inay noqoto amaana in Ilaahay ku weydiin doono inaad maxay adduunka ka tagayso in badan oo kamid ah xanuuno inay ku wada dhaceen ama qaarna India isku daaweynayaan qaarna Turkiga isku daaweynayaan dadka xoolahooda Ilaahay in looga baqo ha noqonin mas'uul adoo maxay ahaato munaasib ku ahaan ha noqonin mas'uul adoo u soo shaqo tagay dadka xoolahooda kursiga aan raadinayso ama cidiina kaliya aan rabto inay wax noqdaan rasuulka dawladnimada kumuusan asaasin cidiisa kaliya abubakar markuu maxay ahayd abubakar iyo Uthman la talinaayeen saxaab ansaar waxay laf dhabar ay u ahaayeen dadka maxay ahayd hor ordaay dadku meelaha u dirsanay kulli magaashu deganaa ma hal qabiil kaliya ma dhisin dawlad shaqo jamaaciye waa wax dadka ka dhaxeeya ma aha wax hal qof gooni u leeyahay ma kuma iman taariikhda qof kasta حق وليه حق مواطن وليه حق ديجان وليه حق وليه قال أنت صورت قال لوك كقاط لوك يجن أنا أسكال أنا وقار إيه كان أدي على أنا كولا ليه واحد قميص إنه وتجوا واحد قميص إنه أدون كمجرت ديجان حقوق يبصدا قال كان حق سوليه قاضي ولا لحساتنا مدحوينا لا تكسر ولا لحساتنا مسلمين تويل هنجرة محكمة مدحوينا ولا يرى عدالة دولة عدالة كل استكتا سنان رسول صلى الله عليه وسلم صحابة أسمي موسك
اسكو حقوق مساواة dadka xataa aan muslimka ahayn xuquuq u siiyay rasuulka sallallahu alayhi wasallam abubakar sidoo kale cumar oo nin waayeel oo arkay masjidka maray oo jisi dhahay ma tuugsana waxa siiyay dhahay ilmaha waxa siiyeen waa qasam maxaa dhacay qasiwad duqo ma shaqeyn karo marka yara jismi bixin jirta hawa bixin jiray baytulmaalka asaga ninkaan iyo qofka lamid inta lamidka hala siiyo mushaar hala siiyo intuu noloshiisa inta ka dhiman maxay dowladda hala siiyo intuu yara anaga lacag ka qaadi jiray markuu duqo ma la xoora may waa meesha inta lacagta waayeelka ay ka bilaabatay ceerta ka bilaabatay galbeedka ka qaateen in qofku intuu yar yar dhaqaale bixinayo markuu weynaado dowladda ka faala qaadaysa noloshiisa oo bixinaysa ilaa uu ka geeriyoodo marka systemka dowladnimada waa naga qaldan yahay iska hagaajino marka political noqonayso oo qof maamulaya noqonayso adoon siyaasadda waxa loo akhriyo la akhrin shaxdeeda sidii loo dheelo aad aqoonin sida looga takhaluso aad aqoon dadka xun looga qabto dowladda looga qabto amniga sidii loo soo celin lahaa kulli wax nabiga wuxuu sameeyay waa sallallahu alayhi wasallam carabka ma liidan dhulkay joogeen dad islaynayay ahaayeen eber wa ahyaanan calaa bakrin akhiina idaa lam yajid ilaa akhaana marka sarnifnu dhaxto walaalkay isaga sarnifayo iska dilayaa hada waa ninka carbeeda gabiyaa soo dhaa marka anaga carabka ma liidane aan dowladnimada soo celin diinteena ku dabaqno islaamkeena wax walba ku jiraan isagaana laga qaatay ha gelin siyaasadda adoo aqoonteeda lahayn ha gelin siyaasadda adoon mu'ahal iyo kafaa'a mas-uuliyadda aad qaadaysa aadan qaadayn ilaahay subxana wa tacaala kullukum mas'uulun wa mas'uulun can raciyati qof kasta waa mas-uul aakhare waa la isweydiinaya hor istaag ilaaha dambeeyo ummadda xoolaheeda ha usoo shaqo tagin asalaamu calaykum waraxmatullahi taala